qaybaha bulshada deegaanada guulan ee Kowsar, Noordugle iyo masaajidka Cali Guduud oo hoostaga magaalooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal ayay isku abaabuleen shacabka inay la dagaalamaan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana dagaaladii ugu dambeeyay ay ka dileen maleeshiya badan oo ay horjoogayaal ku jiraan. Waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya sababta ku kaliftay inay dabka qaataan oo ay u babac dhigaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa nagu kalifay inaan la dagaalanno ururka Al-Shabaab unankoo ah dad rayida ku nool degmo Aadan Yabaal tuulo ka mid ah oo la yiraahdo Guulane. Waxaa nagu kalifay 8 sano ayaa waddanku naga kireysnay, intaas maalaan bixi jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal, waxay nagu geysay in la yiraahdo dadkiina keena oo caruurtiina, gabdhihiina, wiilashiina keena in la yiraahdo, taasaa nagu kaliftay. Kirada maxaad ula jeedaa? Maalkana la ka qaato oo mid tabarucaad ula baxeen, oo mid sika ula baxeen, sikaatul maal ula baxeen, oo mid ay ula baxeen haruubo. Sikadaas oon masaakiintii la sii karin, hadday tahay sikaatul fitru iyo hadday tahay sikaatul maal, lacag tabarucaada oo sanadki 3 jeer amba 4 jeer ay naga qaataan, saasaa waddanku nooga kireysnay. Waxaa waaye nimankaas cadawada oo maartaya dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirayaan nahay. Marka waxaa nagu qabtay waxaa waaye inaan naftayna lafa ka weynay 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawacayay xireen nimankaas. Marka loo yaqaano taladii dadbe baairi bi loo yaqaan 25 biri aanoo lay daaweynay aguri ku xiray. Waxay igu soo xireen, waxay igu soo xireen ma garanayo, xabadaa la igu soo xireen, lay soo weeraray garabka bidixa, la iga dhuftay xabsiya, la igu riday 25 biri. Markaa dhimadiida la yiraa naga dhaqaajiyay oo nagu soo urun. Walaal aniga waxaan jiraa 50 sano jooga. Sax. Ayar ma iga cadeyn. Haye. Waxaan hayna jimaada. Haye. Anigoo jimaadaas ay waxay igu kalifeen inay maalkaygi si beebeena ku dhameeyaan. Sax. Oo yiraahiin gobol waa hadii Alle ku ruuxay canshuur ku qaadaan. Oo gobol sakaweeday waa yiraahiin. Oo gobol yiraahiin hadii Alle ku ruuxay waa wax walba. Oo walahan lama maalmood aan kala maqnaanayno hirbatoog soo gidinayaan. Dad aan dilin diyadiisa kan waa ku leeyihiin. Dhibaatadaas ay nagu hayeen. Sax. 8 sano, 9 sano intaas nagu hayeen. Sax. intaas ayagoo nagu hayona maalkayna ku dhammaaday oo maalkayna ku gaabtay iska beera falatay, haddana ugu dambeystay anug 8 sano jira nin walba ha keenanayriin qoys kasta, qoys walba ha keena anug 8 sano jira oo yar oo yar. Aniga waxaa ilibtay anugii markaa gacanta ka soo qabto ugu cabaaday, haddii ugu cabaaday anugii waa geey waayay inaan qoran raadsi naftiida aan ku huro intaas ay iigeysay. Marka anugaagad arkaysid ee cabaadaaya ee hooyadina gacanta ka haysa taahay ee adiguna intaad aaba ii wadaa ile meerkana ma iga tiga asaan iska diyay. Waa orday laba halaadoo meel ii joogtaan qora kala baxa mid qorogiyaan isiri naftaada haddii la gooyay wiilka wataan. Intaasaa igu kaliftay. Waxaan doonaa intii aan ka dhindho amba Ilaahay iga dulqaado inaan u taagnaano. Waxa ay codsadeen in lagu gacan siiyo dagaalka tooska ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab, waxayna qireen in guulo ay ka gaari karaan dagaalka ay ku jiraan si ay ilmahooda uga badbaadiyaan in la marin habaabiyo. Aan waxaan nahay urur la yiraahdo Macaawisley, waxaan isu abaabulnay iskaanyo, waxaan rabnaa inaan la dagaalanno Shabaab, waxaan rabnaa inaan waddankayna ka cirib tirno amba aan annagu ka cirib beelno, taas oon laga soo horjeedi karin oo nagu kalifta dagaalka inay iyagu ka cirib tirmaan amba annagu aan ka cirib tiranno, taasaan go'aansanay. Waxaan se codsalahayn dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato, qaas ahaan gobolka nool ku gumaadaya gudihiisa iyadaa ka talisa gobolka Shabeellaha dowladda dhexo oo Soomaaliyeed. Waxaan ka codsaynaa inay maaragtay na taageerto, caalamkuna usu na taageero, adduunkuna usu noo soo guntado. Intaasaan codsalahayn unanko ah ururka Macaawisleyda. Taageero gaashaan dhiglaho caalam kale waa u baahan karnaa, oo dadku waa dad iska shacaba oo urur Macaawisleyda isku magacaabay. Laakiin anunku midnaba intii naf nuga dambayso iska kama hari doono, waa dagaalina intii naf aanu wuxu karno, fariiri aanu wuxu karno. Caalamka iyo dowladda iyo wasaaradda ee gaashaandhigas waxaa ka codsanaynaa inay maartay cadawgaasna haysta ay garab naga siiyaan. Kitaabka baanay ka sheegeen kitaab wax ka runtoor maahan, maalinkay ay awood yeesheen kitaabka waa tuureen. Bilcaantaada tumay ku soo ah ee timaado ee salaada la soo dira ee asxuuliyaad la xirugta ku soo celiyay bashaas 17 saac oo galabnimo ee ha timaado ilaa waabirigii imaane. Waxba la baraha lagu leeyahay ma taqaana, waxa hadda aqoon hoy soo siyaaday isla lama arko. Sax. In beeban lagu heesta saasaan u arkayna. Sax. Dhibaatadana soo kacisay waa saaid si badan ay u saaid u tahay. Marka anagu inaan gurbad helno oon garab helno oon Ilaahay garabkiisa garabkayna ugu garo, intaasaan hadii Ilaahay kula go'aansanay. Dadkaana waxaa isu keenay dhibaato
da laga soo hadlo kala duwan laakin hadda kacdoonkan wuxuu ka dhacay cunug 8 sano jiraad keenay cunugna anuu 8 sano jooga in naftada lagu badbaadiyo diintuna ma qabto xisbuna ma qabi sharciguna ma qabiyo dadkan waxa isu keenay cunugaas muluq aanu naftada ku badbaadimay ana ku dhimaaya haddana inuu ku dhinto waa ka go'an tahay marka dadka inuu wadanku uga soo kacnay ambasa dowladaha caalamka ambasa midda Soomaaliya ambasa dadka muslimiina waxaan ka codsayna inuu garabkaan istaago sax unkuna inaan intaan nool nahay ambacad ugaas alla naga dul qaada dagaalka wadeena intee hal naga dambeeyo sax marka dibkan dadkan isku keenay intaas oo u bad dibku ma yara laakin muhiimadda hadda kacdoonku wuxuu ka dhacay waa cunugaas deejirka dhowr gobol ayay hore shacabka ugu kaceen maleeshiyada al-shabaab kadib markay u adkeysan waayeen tacadiyada hilmaamina subscribe iyo like say dirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta